Soomaalida dalkan Sweden ayaa waxaa la sheegay in ay ka hareen ummadaha kale ee dalkan soo galootiga Koan. Cilmi baaris ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Uppsala oo lagu qoray wargeyska caanka ee DN ayaa lagu soo bandhigay dhibaatada isdhexgalka ee ka taagan dalkan Sweden, taasoo khaasatan lagaga dhawaajiyay inay soo galootiga ka yimid Soomaaliya ay yihiin kuwa sida muuqda aadka uga faquuqan qowmiyadaha kale oo ku dhaqan dalkan Sweden. Cilmi baaristan oo lagu eegay guud ahaan isdhexgalka iyo heerka nololeed ee dadka ku dhaqan magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden ayaa lagu muujiyay in guud ahaan magaaladu ay tahay mid dadka ku nool ay kala faquuqan yihiin oo aanay isdhexgelin, oo kuwa taajiriinta tusaale ahaan ay wada nool yihiin halka kuwa faqiirka ah ay gooni iyaguna u nool yihiin. Carruurta taajiriinta ah ayaa la ciyaara kuwa taajiriinta ah iyaga oo aan wax xiriir ah la lahayn kuwa faqiirka ah. Warbixinta ayaa khaasatan muujisay sida soo galootiga ku dhaqan Stockholm ay uga faquuqan yihiin qaybaha kale iyagoo si gooni ah u wada dega xaafado gaar ah sida Rinkeby, Chester, Kherholmen iyo meelo kale. Qoraayaasha daraasadan ayaa khaasatan farta aad ugu gooday Soomaalida oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo si gooni ah u faquuqan. Qoraayaasha daraasadan ayaa ka digay in haddii ay xaaladda isdhexgalka ee waddankan ay sidaa u sii socoto inay keeni doonto marka dambe waxbarasho liidata, faqiirnimo, farqi u dhexeeya dadka labada dhinac ee aanu ka soo sheekaynay, qanaac la'aan bulsho iyo shaqo la'aan.